ama markay waday cawday xaajadii wariyuday baad weerixisay reeri haddaba laguma wiirsado qof waqtigu tumaatiyay reeraha warkood helay waa nagaaba wadani laga wacay saadan weeyaan waxu laguma sheegin adigana warkaa helay oo xogaalku warisay way waalan tahay mooye warsan kaama sheegin anna wadarta hadalkeedii waxbaa iga biriqiyay adigaa wadada furay wiil hadduu ku guursaday oo weyda geel ku dhaafsaday oo welina aanad aqal gelin ma weeluuni leeyahay baad weligaaba boqol geeliya waaye la bixiyo waqtigu kaaga lumi jiray halkaasuu ka daalacday waxaan hay warumahay sid buu wuxuu ka qaatay inay leedahay waan doonana waxaana ii sheegan markaanu tagayna markaa doonanaydo ninka markii dambe guursaday gabadhu doonanay geel yarada iyo qoryo iyo markii dambe laga bixiy ha wuxuu leeyahay haddii marka horeba aad doonanay ma weeluuni leeyahay baad weligaaba boqol geeliya waaye lahayd bixi waqtigu kaaga lumi jiray maxaa riyahayga iyo geelayga iyo waxayga aad maanta iga baayacaysay hadda maanta oo dhan waxay inanba ahayn maxaad iga daalnaysa dabeetana waxaa soo galay nin gabadha qoyskoodii malaa ka xanaaqay hadallada nin gabadha mara leeyahy riyaan kaa bixinaya mara leeyahy guun baa tahay mar yaa soo galay yaa soo galay waxaa leedahay xasan dhuux weydo xasan suumuli baa loohan jiray waa raggii ciyaarta ka qayb galaya markaa buug jooga waa raggii ciyaarta ha gabadhu la safan yah wuxuu yidhi xasana kusoo galay ragga haddii dab kala maro oo duga kala dhex yaalin waa inuu kala dambeeyaay dardar haba jeclaa tahay oo hadalkii dufkale habaad nala soo daf leedahay gabadhu dadkoodii ducahaaga tuman yahay oo rogna duunyo kala baxay oo duntu ay ku xidhan tahay oo joogto damalkii laasa yaa tayir iyo dayrta waa guun iyo doqon waalan baa tahay iyo dugufay ku leedahay walahi anigaa duqaad badan waxa la isku dili jiray mxuukagaawaawaxay ragba isku dili jiray anta maantaas waxay isku dili jiray hurre kana wau jubay hurre sida ka muuqata cidii isaga xaggiisa kama safnayn hal hees bay ii sheegeen isaga iyo gabadhuba heestaa runtii maan soo qaadin heestaas nin hurre la safnaabaa isna mar soo galay gabadh kale oo ay cambare walaaliyana mar bayana soo gashay waa laba midh oo qolo laisu jawaabay laakiin runtii maas intii dambe qaabaynteedii baanan weli aan isku hagaajin hurre wuxuu kaga jawaabay heestaa raggu hadduu dil kale qabo oo dooga kale dhex yaalin dawadiisu inay samir iyo damqashada in laga rabo tahay waa u dareen qabay hadduu se doorsan yahay ruux dekanooyin inuu galo iyo inuu gubar dhul dooxaleh oo dadku isugu yimi dirkuba waa u fududahay ma hadday dilaaceen dhagihii daboolla iyo maskaxdii dahaadhnaydo maad maqlayn dadiiftii iyo ducagaysigayga iyo dulmarintaan lahaa joog haddaba dooddu way dhacantay oo ka dabaalan maysaane nin dulqaata uma egid dirra umaad lahaan jirini qaada warankii daylaayo ka dagaalan maansad dulqaad ma lihid nin dulqaadanaya ma tihid ha xasan baa haddana kusoo noqday wuxuu yidhi weligii duqsiga ceertiiyo ku dabaasho caana aakhirku dab iyo halas iyo digsi karaya doontaa oo laf iyo diirba waaya geele wuxuu durduriyay waa markuu ciinka daaqaabay nolol kala dardaarma idinkana dibnaha jaan iyo dabac baa idiin wada kuwaasaad meela joogtaa tayir iyo darita waa la ogaa daraja sheegarkaagii ma adigaa dungoobanimo iyo dowladnimo na sheegta madigaa nin dahabkaydi iyo dunyo noogu faana midinkaa dagaalamo oo waran meel ku degi jiray waxba yaanan dalan doonina waxaan uga dan leeyahay abtu dunidu ugu maaho taariikhda lama daaho oo dadku iska kiisiiyey dumar waxaad isugu sheegtaa dux ku raacda noqon mayse dalkaa maalka loo yaal baa kaaga daray cagadhiga waxbaa ismacaanayn dadku waa isgaranaya oo isku taariikh iyo heestu intay dubaax tahay kuma diirisee maansada waxa dalata mootidii dulku dhabaadlihii xagarka iyo duurka shalay ka soo baxa alla doorisowkaa intuu hoosu daadegay sida dhidarka eel dahan oo duugoobay soo faraydan wadaagtii kala raray waase dariirigtoodiiyo iska daaqtagoodiiyo markaan hadalkii dabagalo bal inuu dareen bado dibindaabiye iyo hawliyo daalaadhac badan yahay dug kastoo ciroolaa iyo dunidoo dhan weydiiyo hadal baa wax maalgalo deeq laysu siiya marka xiga dabshidayahu dhulka sidaan kusoo degay dafiraada kuma jirin hal cad baynu kala duufnaya madabraac inoo yimiyo dad qariiba baa jiro aynu dalacsanayna cid baa nagu soo korodhay ila inagu isnaqaanay haddaydaan dungoobanimo iyo duunyo noogu xilanayn maxaa deeqa iyo luul iyo da' kastaba hablaa koray aqalaba daryaala iyo dadabta noogu gelisaaren u dabaaldegaysaan waxba yaanaan dalan doonina waxaan uga dan leeyahay xasan oo dunjiga aad tahay waa damac aqaanaayo marka laba naq dagal raisliya dirma nabadaa jiiftaanoo duga yeedhi weydaabaa sida awrka doobidu dibnihiina dhaaftaayo duufaana kacisaanoo darxiidu ku beermaaye ratiga tohtal udhaa nabaddu yyay hadalkaynala taraarin xasan wuxuu yidhi wax la yidhi qiyaamuhu marka uu qariib yahay kun haloo qayaayo lahoo quus geliya aadmiga oo qof waliba la yaababaa laga qaadayaa daahay qalbiga miyaa ku haysay qordheer urbaahantaha qurux iyo ilwaad badanaan meel la qoosi ku lahayn baa iyadiiyo qareenkeed qabna looga dhigaya qabad iyo riggeesali horta miyaa taa ula islahaydeen inan reerkaas baa lagu baayacayaa riyo iyo oo dee geeliba lagala hawooday iyo fardihiiba waa si qawaacib noo yaalay iyo qabar samanka nagu dhacay
qiimihii adduunyada kaga qanacnay noolagu. Qulaha nin duban jiray oo qalan jiray dabuur ma gadli. Dabuurku waa awka yara dhuciska ah galeyada. Qulaha nin duban jiray oo qalan jiray dabuur ma gadlo caaya sidigta qayraan iyo qorrogeeda xor kale. Iyana waa qasiya yaabe qiimihii adduunyada kaga qanacnay noolagu. Qorof wiil ku jiri jiray qowga iyo buuraha ka qashaafay ciidda cas iyo tuur qabeenle iyo hawd. Iyana waa qasiya yaabiyo hadal lagu qoslaayo qorshaliyo ku soo baxay. Waxa tahay nin qaayibay qadafkii iyo tamootida oo qoys iyo tol iyo xidid midna aan qadarinayno naas hooyo qabanayno bala qaadataa tahay qabri baad gelaysaa qabarin aanu kugu dhicin ilbaha qadhi naga daago waxa aadna saarasa ma qabne naga daa oo abtina waa loo yahay oo hore dee waa la dhalo isagii inantu waa habar wadaag ba oo kan leen habar wadaag lag iyo bari waa habar wadaag labadaba wax dhalay raaskan ay isu heesayaan labadaba waa kan le naas hooyo qabanay ore wuxuu yidhi taa kaga jawaabay imisaan joogay heel weyn oo dadka inta hujuunteen oo hawsha idinku keenteen haddana ahayada dambiyo horsiga lahaydeen imisaa hir fuushan waxaan galaha aridayseen ana aan hagoognaayo ceebta aan hortaagna intaa halaabsanayseen sangahoodiya nacabqaba anna himilo darasnimiyo hooyaday sinteyd iyo hilbaa laysku leeyahay u hamranaya xibnimo isagoo ismacanaynaya imisaan sidii hees hartib iyo dabadi halqabsiya mahmaala huwan gaadhayay bixin intaan diidana hadalka hoos loogu dhaadhaco ama aan lahaa hooy libin hooyn ma doontaan xagalgelin akhootada iminkana hanfadanimiyo weligiin hambeenaha wada hawri jiraya waxaa laha fariirteen waa caara hoorka iyo mahan qadhin cerweynihii xasanow adiyo hibo hoos wada fuq oo shiro oo gaba inuu idii hadhayo hubka inaad dhigaysaan hadba kaadan moodaan soo hordhiga dadweynaha isdiibaysaaniyeen wax weliin ku harsan yihiin waa hanjabaad markaa halisa ma bixinaya oo dee wuxuu leeyay intaasoo jeera anugu nabad iyo wanaag baan ka taliyey idinkaa diiday dhaleeyadii abtigii wixii xasan markaa hees wanaagsan oo farshaxnimo leh oo qurux badan ayuu ku jawaabay wuxuu yidhi qof hamiyey run haasowiyo wax hirgelaya himile ama haatuf wuxuu sheegiyo jin hawada ka soo degi boqornimo ku heesiye taaduse waa riyiya hadur hurdada aad ku aragtaayo ku tidhi hoobal baata hafiya ruuxa heesaba ha yeeshee adaa qabe inagu waysunta ognahay inagu dawas garanayna hal kaloo kasii daran oo ku horrooray baa jiri ee habilaawo inaad tahay adigaan hanti u dhaqano hayin iyo horaad gel midnaba xero kusoo hoyin baad gabadhu haliyay dhalayo hooyadeed horweyn kadin iyo laga dhuray hubiyo maal iska haansanaysaa oo istidhi hela laas qorayiyo ku hodadal riwaayada ugu laanad hel ahayn waxaad ku hindisoonaysee ama guuto soo humiyo hirjira weerar nagu baan ama bari ka soo heeso halqiga jaanta wada mari ama timaha halabayso hadba hayla soo xidho ama habar jeclaa goba iyo weligaa hiddaan ahay helimada la taagno ama ruuxa raadani dhalanteedka hogol moodi iyo hobyo roob ka belig yidhi haamaha la hoos orodo heemaalka qaalmaha iyo naansada ku hogo goobi ure wuxuu yidhi hadalkii dafuri waa duc markaan ka awdaba dhanka kalaa dabaylo jiniyo daadka ka furaysa odara waxaa leedahay dee abti nigada hilbaan qaydhin ma raaxo kale haddana iga hanjabaysa hadalkii dafuri waayo duc markaan ka awdaba dhanka kalaa dabaylo jiniyo daad kaga furaysaan oo daaraantu igu badatahay sidaan uga dabaasha inkastoo sadiin xaq iyo loo daliisha ayaaday dood abwaan dhagaystaan uu la dardaarma waaye badow duur ka soo baxay iyo dheg damani dabiib ma laho ma daweyse waanadu yi bal inuu dalaaqdi iyo walihii dalaal yahay diirka aan ka qaade marka hore rag waa dama waxa uu ku dabar go'o libindaali ba u badan yahay ku daalingeysta marka xigana deeqa iyo daayin baa risiqa bixiyo ka daaweyn dibniin calafkuye iyadana ka diga rugo marka xiga ilaa dura labadee manduudood daawi lahaayeen iyo xeersanaan ka dagal kicin oo isuma diidi jirin gabadh wiil usoo ardaa galee iyana ha u durbaantu ana daana gooniya iyo dembi beesha kama gelin odaydaan ceroola iyo duqna mayhi howlgabay duqniina iyo ceebdusha iga soo baxayna dadku iguma sheegay haddii duunyo lagu helana dayactiraanu leenahayo darka toban ilmaha dhilay darka toban ilmaha dhigay iyo toban dexeladii dhalabay dambarkooda iyo sixin ka durduuranaysaayo dulkumalablo nimaasi nin bay ka dudaan abaaraha waa riyi dulkumalabluu waa orgiga yaree dhiciska ahe wli aan weliba dhogo fiican aan weliba yeela yaleha dulkumalable oo halkii isna dabuurka ka sheegay tiibu uli leeyahay dan wuu xanimcadi baan haya ridihi muddo isagu wataa dulkumalable nimaansi nin bay ka dudaan abaaraha ee nin dar yeelayaane dunjigii magaaladana dumarku kama fogaadaane waxaan ahay duxuyadii huga bilo darmaanaha iyo dahab qoorta loo sudho iyo damash guriga loo dhigo iyo dunta iyo shaalkaydii baree xasan uu dudiifti iyo waxay dayradaadani ka daarhanid sheeg bu magaaladii waan hayaa riyo waan hayaa bal maxaa doonaysa waxaa soo galay nin kale oo malaayisna xasan saluugayo ay weli xaggii inanta isna ah la safan axmed muuse cali bahalay axmed liqoobaa isna la odhan jiray
xasan buu saluuga isna oo leeyahay xasan hobal baad ahayd ciyaartoy baad ahayd laakiin caawa qaayad shiftaa malaaya kan ninkan gaaban baad malaa yar fudaydsatay ka bayd anaa kan la garanaye oo dhulal kale la jiidayo mala adigu caytanka iyo xasaanad aqoonini kan isagu waanan xiirayo axmed kani wuxuu yidhi raxanraad colaadeed iyo goobta laysku raygeliya xasan ow ridada waran maalintuu raggu ishelo innaka ma rayn jirin caawa se raadka kugu baday raadyarihii doore rug cadaaga noqon jiray baa kuu cuskaday rakaabada anaa se reerka kaa badiye rubadoo la jira mooye ra'yiga kaaga tegi maayo qoorta laga gooye mooyaane kaa kaxaynaysa maaha buuri ninkan iyo ra'yiga kaaga tegi maaye rafankaada la aqoonine in yar iga diga roga buuri aniga in yari bane buuri anaa la jexjeexay hore wuxuu yidhi mar haddii gariirbaxo ama aaris kala guro ama uu gig jibineed iyo maqlay inuu garnayl dhacay waa gad lagu yaqaanaay o galabku isu yeedha ogod dhibahantaba maku gaaday eelkii wa adiguna magegan tahay oo maydul gulubi dheertahay axmed baa kusoo noqday wuxuu ihi gudcurkuu yimaadaayo gaabnaantu qarisaayo gaban bay u haystaanoo lama garan inuu yahay garhayii fallaagalay iyo raggii jiray gobaysanoo waa nin gulof colaadeed iyo soo dhammaystay geelqaadoo gabashada ku tala golay gucoorad ku daasadoo gawsuhu dhammaadeene ayaa laga garhelaya nin yar maaha malaa waa gugubihii maalintii goldheerood guutada hogaaminaya godobteenu kulahayn iskaga gadaya leexada bu ure wuxuu yidhi hadalkan inta miidhanaha oo hintiiyo baroortahay afka uun ka soo baxay anigu uma aqaan heese axmedow waxay ila tahay adig iyo adeerkaa isma aragti dhaantaana inantiina udaysaan gabadhibadadhaantay meesha aqoon labadin kuma haysaane maxaa keenay eelkii iyo aafooyinkii beri ma'amuurihiini iyo ibtilooyinkiini baa soo amaamuraysa mise aarcun baa tahay ka ambaday dariiqii idinkaasi dhaga adag ama aragti gaabnaaye mar hore sawnigii idiidhi bahal aaduna aan ahay oo anafad u celinmaysi ama aarmi raadsada ama bixiya agabare ama wais aragtaane abrisku yaanu idlaynin allihiin hadduu alla yahay aqallada ortoo gal guryaa ku noqda axmed baa kusoo noqday isagoo admado weliba inuu cadhaysan yahay wuxuu yidhi raggu waa garaaba ama waa gar qaataaye adigu geed xilaa tahayna dhanna guurti ka ahayn markii si aan fallaba guray ama nimaan la gaagaxin oo guulaystay dhowr jeer oo gafaadhima helaata ama gacalkii miduu deeriyey oo geeriyey waddaa tahay ma iyadoo kun godobood iyo gashi lagugu leeyahay baad iska soo gudaysaayo gaashaan adaan wadan hadba golo ka leedaha gardaraa taqaanin iyo aargadoodayaan talow aan gudin ku kala jaro nacaska gafoor xunlebi adeed uxanaaqay u xanaaqay oo markaas kululaatay markaa way kululaatay a wuxuu yidhi hore wuxuu yidhi oo marka isaru kulaato inantiba haddana mar dambe wax kale maslaxayso soo noqonaysa hore wuxuu yidhi waa galalafkiinii iyo godob raadintiinii esow kama gabowdan ama kama gungaadhaan dabku markuu gamaaraba gaas inaad ku qabataan iyo gardarada sokeeya wax badan baa se gure baayi iyo galangal ooda loo rogay iyo hanadhaad ku geylama iyo meel gamaada joogteeni guulaha ka dhaxasheen iyo qasaba ka dhaxasheen iyo guulaha ma tiriseen marse haddaan gad iyo taarikh midun kuu gargaarayn dadku waa gabood madhan oo tala inanguliyeed madhax iyo kollaygu mara dheer ma lehe axmedo gubtahanyada iyo gaanka anigu aan ahay geesi kastoo yaqaanaa gacmaha ulama yaalaa tage ha iska geli gabaa yahow gowsdambeedka nimeriga buu axmedtaa wuxuu kaga jawaabay xasanow jambeelkii jiifaagii dooryaanli iyo jahweyn ka soo hadhay elka jicrif wada dhalaya jalafsaday ka weynaa jimbaca iyo jaleelada iyo jirjiraha jimbaca iyo jaleelada iyo jibsaba u gaabnaa jaanyarihii iyo doore teer iyo jirkii guga jilalka iyo golaha cayd iyo jaariga la iman jiray jirjiroolihii midabada boqolka jaada noqon jiray ilaa qoorta laga jaro ama jeelka lagu rido kana jeeda lala dhiciya u jadeel ku tegi maayi caawana jinooli rugtii jib cadaala iyo madashii ma joogaayo ma soo jeex madow yahayma soo joogaa wuxuu yidhi ure wuxuu yidhi axmedow jaraaqada iyo baqal tiirshay jeegadu sanga suur u jeefaday iyo kuma gala jidaal kulun raggana jaha cas iyo qurux iyo joogdheeri iyo qara iyo juhdi laguma qiimeeye hadba waxa jiriida ama jahoradu gu dhow goobta laisku jaqa iyo maanta jaawo lala tago jitadabaha aan lahan iyo geesi soo majeesta iyo ninka gala jahaad gal waxba nin dheero cas oo quruxle iyo ragga looma eega buuri raganimada geesinimo iyoha iyo raganimadunbaa ayaa loo eega ninka galay jahaad gaal ninka galay jahaad gaal iyo geed jooga xaajada iyo jango iyo dood adag qofka jimiryaraanteed iyo jiirkayga sahansaday marka hore nin jaaji iyo jifi gaaban baana oo halkii aan dee kalahaa markii hore nin gaaban oo madow weeyo waa kan sheegaya jifi gaaban baanay haddii se laysku joor falo oo jidka nabaddu ood galo abtiyaal jar iyo gebi iyo jid wax qaadayaan libaax juuq dhagaysta ah waaya jeel qabaanah
afar shilif la iyo go'd iyo jilbis gane abaana jiic iyo gumaacay iyo jirid aasan baana jeeri lagu ragaadaayo iyo qodax jiic qabaana ayaa wafaanaya lawaatan degu faanaya gudintii lawaatan gudin baa lagu taagan yahay soddon jees laguma faano raadhis turaaq ma lahayn soo jireen galgaalbaxay iyo joorada reer shiikh iyo gaanka habar jeclaanahay waxaan ahay nin jiitama iyo jilib hadhisa gaashaanka iyo tuji geer ku gaarnaayo jirjiradu adkaadeenoo qofkan saara jeeyaha jimicsi waa ka xaaraan wadinkii jabaabiilta iyo jabalka miidha sheeganayay markaan jeexa maalaha oodaha jirin ee maansada u jilbidhigab maansadaiskadhaameesha hadal baa yaal wuxuu yidhi nin hadduu axmed wuxuu yidhi kusoo noqday nin hadduu dareen qabo ama doo ku sheelaydoo kuwo kale daqaaba oo cudur meel ku daahnaa dabaqa looga rido kibir wuxuu diidanaan jiray oo ka dhaqaatay dhowr jeer baa subax qura ka daahire waxaan kaaga digaya dadku aniga oo qura iyo duudaanu nahay maahe dawacadii baraarka cuntaya ku dabraysay meeshiiyo godka dheer ku dalamtiri damacaagu yuu noqonine digada haysku kaakicin dadku intan kula hadlasoo qura maahe dad kale jiro oo meelaha waxla hurdi silaali wuxuu yidhi hurre samihii kumari waa macaankii kusoli waa jini baa ku maamulaya haddii aad madowdahay mar kalena casaa noqo midabkaagu dhowr jeer marba muuq ha soo baxo maala yeelo iyo boog malax iyo hungaac dhiig madaxana diga kusoo shubo waxaad macnaysa marka si aad leedahay miinaan qarxinayaa ma taqaan cidaan ahay mise moleku meydkii baa marshigiisa soo galaayo midaama dhaga male iyo meyd qoslaaya baa tayo axmed wuxuu yidhi inayo waxaad moodaa inaanad meesha waxa yaaliyo miisaamin hadalkaygo doqonta minanta iyo geesiga malafsiga ee aqoon jiray haraa looga mahmahayo macnaha kuma heshiiyaan anna waan madoobahayo tashi baan ku maqana adna meelihii bukay baad marba taabanaysa waxaan maanka lagu haynaya mashaqo haddaana doonayn orod mahurtadiinni iyo meeshaad ka timi qabo oo mar dambe eray hay celin bu waayo daimika gacantiin baa xigtay mar dambe hadal dambaba de uma jeeda imika waxay hadhay waa gacan undi hees dambe meesha taba de haddaad mar dambe cabisada waa gacan ama gudintii sheegayaa soo tuura ama hurata wuxuu kaga jawaabay heestu intay mud iyo kurus iyo sarar iyo magool tahay baan golay weyn ka mariyay hadal hadduu madhicir galay iyo uuska miilo kuma lihiyo nin lamida iyo maatada iyo makas waan ka weynahay oo magac baanan ka helahay mudaaga arsada ee mashaqada sameeya miidaan cayaareed marba kama calaacala ee taadu waa ismaqashiise mugdi baad guraysaaye ordoo magnuun yahu maanka alla kaa qaadi danahaaga maamula bur dad wax samaynaysa daalankama taadeene meelaha marka halkaa marasay ee de heesi xidhantay ile mar dambe eer ahay celin buu taagan yahay ninkiihaddii la wada hadlo waa ayay yanantay mudaa aragtay meeshii mashaqa ka dhacday yay gabadhii soo gashay mara kusoo noqotay si xeer beegtinimo leh oo guurtinimo leh oo hufan oo ladqabayn ah oo qolo walba ay qancinayso ayay ugu soo noqotay waaya waay leedahay dee kuwoodiina ku laada soo leedahay dee anigu idinkaaba meeshii waxaasi qoladiina heesaysa aniga haybta igu raacdi iyo axmedow ha lagu yidhi waxaan mooday hadallada anigu inaan haweenahayo haylaha ka yara riday oo idinku ahufaysaani waa maxay halbowlaha iyo wadnahan dhiigga habayaabayt waa maxay baasha halkaad gaadhsiisay anigu dumar baar ismoodayo waxbaan istaadaaba dumar wax yar qaribay oon ragga hagaajinayo waxe waa maxay gudintan iyo dhiiggan iyo hadiiseen baasha a kaftan bay ahayd waxaan mooday hadallada anigu inaan haweenahayo haylaha ka yara riday oo idinku ahufaysaani waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habayaabayt haddaba sheekadii hunugtoo heedadooday maansaday oo biyahan hortooda ah ka dabadooda waa huube waa huube hiil la eeda baa jiray halkaa noogu yara xelabayt horta idinku hiil la eeda baa jira ba isaga baxa meesha hore walamalow adigana hal yar lagu dareensiiyey cudur kugu hilaayo kugu huursanaan jiray baa laga riday hadhuubkii oo markaasaad haraacida horta ma ismaqlaysaa inaad wiil han weyn tahay baan kuu haystay weligeeye hurdo hadduu ka soo kacay iyo hobyo hadduu ka soo galay halqaqoma kuu simayo ma iskala hadlaysa hadduu ka yimi dunida halka u dambaysa iyo hadduu imika soo toosi meedkala walaysaa hasaawaheenni maxaa helin hayaan marayiyo ka dhigay hilib dar lagu qalay haddaba wixii hore hawdka iska raacsiiyo diiwaanka hodanka adigaa haye tali haabtana hasii qodi dad habeenalaa jiro harka kale iskaga dhaceebay warbahasha hasaawahinka lagu soo celiyo baasha lasoo dabaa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 a
mar haday hooyaday tahay aanba haybta kama fogeeyo dhulbahanta waxa lagu yiri hawraar ma guurtaa abti ya robsinada hal waa la siistaa hafada yaanu qaadan hujja talada wariga inamadiina heesayo idana waa halmaanteen ragga haduu hinaas kale u heeyay inuu dagaalamo waa inuu hubiyo shaayb xaq aan jabeysi hadaba hal la siistaan iyo hal abuurku midhamaa hawl lagama soo gure intaydan higaad baran haabta isku tuurinaya indhaha soo ruga
adna habar iyo ruux xibada halaqiya ma saamini mar hoobalada adiga wada u horseedo heegaala iyo qararay iyo xogdu qaacid uga diray wuxuu leeyahay ragada uu yeedho ma qayshaday mar waad xangalan tahay oo waxaad riifaysaa nimankaad haadaanta uga baydhay hilkaaga uga yimi haray iyo gar loo gubay waase marin haba wadaan jeer xangalantaan oo wadnu dhiigayda haba waa horcudi ku soo baxo hafiga aad dareentaane adiga hana dadiiniba madaxii ma haysa imikana allah hodane mar haddii hidaayo hiyigeenid gabay hoobadiisa haysaan aniguna harefeeda hadhi waayo noqon maayee wixii haybta aan ahay hidahayga caydeen iyo hantidii dalkayga midna loo hambeynayna sidii geel dhigaan helay isu kale horeyseen iyo hirigta ay marseen iyo habar wacashadiinni waxaa la haya xaala kaga hawli yaraystaa xaal ma jiraa mulay meesha ninka wixii samaynayay ayaa leh weliba xaal ma laysiinaya wadiga gardarnayda xaal bandaray xaal ha laysiiyo mulay taana way la yaabtaa ilaahay xaal buu doonayaa oo dee labadooduba hadda eedda way u qaybisay marka hore waxay leedahay nimankana khaladka way saartay isagana barbaysa way si wacan bay markale u garnaqday waxay tihi dhegtu way da weynta duqay horaan ka haysta dooda habar jeclaa tahay marka hore way dulqaataan gocasho yaana kugu dili intii loodhan jiray marka dambe yaalay kaa dabayan wax badan baa se diideena caawa dareenka si cad loo daliishaday ma waxaan ku duudsiyey oo laga doonayaa xaaq markaan idhi dembiga dhacay docdayadana waa kow adna daahir kama ihid daarada lafta hirdiyey yaan hoosu daadegin oo dabka yaan lasii shiday haddaba doobi buuxsamay daadashadiisa lama sugo anigu uurka oo dadan iyo iskuma dar aftaacad walaa waa xaaladda ugu badan maanta dalka ummadda uurka oo dadan iyo afka oo laga sheega waa ta maanta ugu badan anigu uurka oo dadan iyo iskuma dara aftaacadeh mar hadduusan gahaa doodani kuu dabaaba xidhan yahay dibnahayaga haddaan laga maqal dadka habar jeclo waa candalla waa caliyo guban duuyana waa riyo qura dahabna waa ka xiisyaal annagaa nidhiyo duub xidho warta waxaad doonaysaa hadday maxaa tahay haddii inta aad la dhacaysaa intaa tahay waa kuu qiraynaaye waad leedahay kutoo sanad baanu shaysanee haddii gaba guba marka horeba intaa aad nagu daalinaysayba war qaaday ti waan ku nigay halkana meeshana ugu wacan waxaa la dhaqday riyaha u wanaagsan reerka ummadda oo dhan reerkiina ugu fiican maxaynu isu daalimadi dalla waa caliya guban duuyana waa riyo qura dahabna waa ka xiisyaal annagaa nidhiyo duub xidho sidhi iyo durbaantuba dowladaha wada sheeg doonyaysa geed goba guusha dunida gaadhsii waysa guushiina waysaysa intaa lagu yiri anna ina dakaan ahay iyo ii malaya ruux dagan waxsaan uga dan leeyaha waxaas dhaanu samaynaya dufkaa kacay ha joogsado doodana ha lagu xidho dadkuna ha isku saameyo meesha mashaqa ha dhacdae dadka hala soo dabaalo hala isku saamaxo hala isku gacan qaado aniga haddaa doontaan waxaa dhaha waa laga hel heesta waa laga hela haddaa doontaan i dhaha laakiin ujeedadeedu waxa weeye inaan nabaddii kusoo celiyo oo aan meesha mashaqa xumi ka dhicay anna inaan dakaan haya io malaya ruux dagan waxsaan uga dan leeyahay dufkaa kacay ha joogsado doodana ha lagu xidho dadkuna ha isku saab hal yaroose iyo dihinan kaa doonayaa jiri jiri hal xidhaalihii daahnaa daahnaa dadka haw gargara baxo anigana wax iga dadan ohay ahaada daalacay adna darajo kuu korodhiyo duu hore ha kuu noqotee diintaan ku gaadhsiiyo dhan kale adaan daqaqabin dabadda noogu soo saar waa hal xidhaalihii waa xidhaalihii waxa leedahay heestii wax kale dhan kale ha u daafqamin heest hal xidhaalihii un hadda waxay ka baqasaa riyihiisi iyo baddiisi inuu galo la galo wax kale isku dayin riyahaagi iyo gubankaagi iyo meeshaan inaga daayo hal xidhaalihii un waka si daacada uga jawaab ha si daacada noogu sheeg marka hal xidhaalihii uu sheegayaa wuxuu sheegayaa garnaqsigan ay garnaqday waxyaaba badan uu markaa taabanayasa waa gabagabadii heestii gabagabada ahayd ee ugu dambaysay barnaamijka intii kolaba intii anigu aan iga soo gaxay wuxuu yidhi inkastoo gardhaalayay geeraarku dhowr eray oo igu wada gabood falahan gelsanaya leeyahay inkastay gaboobaan ama geesh u taliyaan ama garooma loo talo aan la aragar lay dumar iyo gabar tidhi anaa keligay goynaya xaajad oo taas ay gafi ku taata gabartii anaa keligay go-aaminaya wa sida loogoon baxay ninkaajirtee marka xigana goode gardaradii raggu lahaa ayaad goobjooga ka ahayd garabyeel daraaddii waad ula gudboontahay iyaduna gafi ku tahay raggii gudunta sitay waad leedahay waad ha lamid baata marka xigana goode xaal garoobay oo qaran geel iyo gamaan faras iyo gabdhaal iska siin jiray garawaaniyo ahayn oo golaha un lagaga baxo iyo gaawo midhan ku fuurariyo ku gunaan admaansada iyaduna gafi ku tahay xaal baan doonayaa ha xaal baan doonaya waxbay maalaana ma jirto dadkana ummaddiina wacan waxaasna waxaa hadala meel ka tiri weyba ku leeyihi isna gogoldhigeedii iyo heesta gumaradeedii baan gees laga maraajirina waxaan kula guddoonsaday dan wadaagta geerida iyo la dhex dhigay gubtahanyada markasta iyo gamboorada inaan loogu dawgelin aan kula gabagabeeyaayo galbi guusha nabadeed afartaa go-aanka iyo kaga gudub
afartaa go-aankii iyo gudab waan lahaan jiray marka xigana gooda ay gabaygay intaan xidho oo gumaara ka hadhi mayse alla ilaahay garciideed intan gaadhay inamada iyo gabdhaha aynaygaaga aba waad u garasho run tahay oo waxaa tahay gabood adag iyo gaashaanbiraanmarka hore waa la ishaystay imika waa laisla soo degayo waxbaa laysu qirayaa waa laismaslaxayaa bahaashii dee gabagaba imika oo waa laisdeyn marka hore dee qof waliba waa sti waxbaadeeaaaisugu jiray quruxdana gargoor hawd iyo gowla laale qunuubaxaayo dhulka oo abaarguba balligiyo gelgelimaha garamaale midhiftirayo garanuugta iyo cawsha iyo groyadoo daldhoonaysa iyo geeda aan la shaashayn iyo suunaaridii guri iyo geeya loo xishaa tahay wax badan baan ku gaasiray oo go-asaaray sharaftaadii gololay nasiibkaaga iyo kuma gabaxdinka waa duco taasina afartaana gacan marisiiyo godob reeb kasoo qaadi kasoomarka xidho marka xiga midhay gocatay oo muddo badan gorfaynaysay oo garan weyday baa jiray saxdii aan gayaxamaray teraabtigay gunteedii hadday gaadhi waayeen ay gabay noqotay iyo buur buur caawan gobaaday gebisha kaaga rogayaa baligeysa geedhiganta raac erayada iyostan kugu kala guro way geedka aan hadduu baxo weligiiba gaamuro goonyaha u kala fido neefka helin hadhow galaa ama midhiya goobaan haddana aan guuyo jilaal caleynta guudka kaga taliya gabin la-aanta faraqa leh waa kaa gobaaday dayaxa guudka kaga yaalle maxaa kaaga soo go-a waa geedka dayaxa lagu soomaalidu ku sheegtay somaalitaadu wuxuu ku yaalaa guna male jilaalle male abaara male geesiga aliyayga ah ee goob kastaba hormuudka isagan xishood guda iyo xaqu gudanayaa jidin qofka qudhuu ka gaabsaday xalka guudka kaga shuba gashib ku leeyahay gacanta aanu ugu hayn ama waa gabay abaydinahay geeriyootay habartiyo gaashiyaha raad qaba ila nin baa yidhi weligay layma talin aniga markaasaa nin ku yidhi yaarina yaroo laba jir aho gaashiyaha raad la ooyaana kuu talin wuxuu khasbatay wa lala inaka yari doonainanka yarar miyaan kuu talin garcadaaga odag ah guurtinima ku idishaahay guddi xaajo loo saaraya misna maragga aan gelin marka hore wuxuu gabay faralkii guulla ku lahaa wacadkana waa garoocda xilka guudka laga saaray garashiya kasalaba bidana wuxuu dhaafsadaa gows inkastoo gudgudo madii iyo maya gaaxda lagu shuba ama uu gargarabaxo galka aan qof oomani weligii galaan darin waa gaaf bad iyo dhana iyo cabo galaan daray inkastaad adduun gaara iyo geni iyo ha leedahay ama guunyo meelmara gashiga aadan bixin karin waa gargaarka eebahay ku galladay addooma bal guluubadoo qura iyo gacmahoo dukaan yaal iyo lagu hoo la ganacsado waxaa goyn lahaa shiig indhahoodiiba iyo dee kalyaha iyo garaaqiimaaidgoyna halkaas bay silsiladii kubiyeshaday way dheer tahay oo muddo dheer bay socon soo xataa wakhtiyaan dambe imaka markan gabadha kasoo qaaday horena aan wax ka gogoyen wuxuu sheegay kuwo badan oo aan lahaynin kuwii jawaabtooda u dhignaa dad badan baa hadallo badan baa soo baxay bergii hore aan duubay dadka qaar waxay yidhahdeen adiyo hurra arrintan alifay wax jira maaha oo ka shaqeeyey qaar waxay dhahdeen waa siyaasad oo waa la siyaasadaynayaa waxaan lahaa haddana anigu alifayo de anaa sheegan lahay qof kale kuma sheegeene labadii qofba way nool yihiin isu heesi qofkii su-aal ka qaba ama le sidaa laysuma heesi jirin ama dee su-aale kolle way iska jirayaan su-aale dee iyagii buu weydiin doonaa iyagii baa noolbe aad iyo aad baad umahadsan tahay yuusuf shaacir sheekadii dhex martay hurre iyo cambaro intaas ayaan kusoo gabagabaynaa iminkii haatan inagoo weli dhaqankiin ku jirna yuusuf hablaha miyiga iyo magaalada taxahaagii ama suugaantaadii haddaan soo qaadan marka hore waxaad wixii dad kale tiriyeen halka waran maxaad ku tiri anigu niyow saarata horey ku sheegay waxay ahayd siina barnaamij niman hore ay kuwa miyiga iyo kuwa magaalada ammaaneen anigu kuwayga adigu siyaabo badan waan ka hadadlay oo laakiin mawduuca marka hore aan sheegayay waxaan ugu talagalay un hadba waxay isku barnaamijya in layska xidhiidhiyo sida yacni imaka tan laga hadlayo kale iyo kuwan inay siyeelan karayaan de iyadoo laga hadlaya heestan miyiga hadda haddana siyaasad gasho waa siyar qaban lawiiaad ka tirisay mar gooniyan qabanbarnaamij gooniyan ka dhigan kan miyiga iyo magaalada rag midna miyiga hablaha faaninay midna uu faaninayo hablihii magaalada kaasaad inoo raacin ilaa horta lix tuxood bay isu tiriyeenoo waa wakti dhowr kuntanaadka wey intii aad ka haysid marka laba tixood maan imika kolle waktigu iska kooban yahay inagan dee barnaamijka dheer duubnay waa sidaas laba tixood oo kooban baa inooga soo qaaday sheekaduna waxay ku timid labada nin horta waxa nin waxa loon jiray yuusuf cabaade cabaadu ku maga dheeraayo idaacadda raadio hargeysu ka gabi jiray nicaanabu ah ninka kale waxa loon jiray axmed siciid oo tafa loon jiray isna labadaba waxa may hargi raadio ka hargeysa ka gabi jiray ahay waa dhowr iyo kontonaadkii sida ka muuqata ama aan ka dhaliso waayo xornimo iyo gobonimo doonkiiyaba meelaha ka muuqmuuqanayay marka sheekada waxay ku timi
abaada niman dibadda jira siiba suuudiga riyad suuga ayaa war u soo diray waxay yidhaahdeen warbixiyo markaanu fasaxyada meelahaas aanu dalxiis tagnaaye bal dalkii soomaaliya nooga soo warranoo bal hablihii iyo dhaqankii iyo sida dee guurka iyo bal hablaha magaalada iyo sida kuwa mi bal xagga soomaaliya aanu soo qaban karo war naga soo sii lubnaan iyo dhulal baanu da iska qabanaa bay yidhahdeen xaggaas aanu qabanaahay abaada isagu waa nin reer miyi aho waayeelaho aan dhaqanka magaalada waxba kala socon dabadna gabay buu tiri uu ku ammaanayo hablihii miyiga oo uu nimankaa la hadlayo uu sheegiyo wuxuu yidhi idinkaa rubaabeed atabcaday raasa maal kale ahee nin riyaalka xoogsaday hadduu run iga doonaayo hablihii rugtoodana fadhiye lena rabaynaye rabdad lama ammaanay hablihii rarayay gaadiidka raantiya dhacli waa sitaa rucubta weynaaye gaaroodi raysley kabaha rawda ku haya ruuxaanigeen iyo balwada kuma ragoogaane raggana hadalka kama sii guraan kumana raacaan rabdadii kabdaha cabsaskay raarta geliyaane rugtana kama fogaatiyo halkay raas ku leedahay roonmaanahay maqasha iyo awrta rugaya rakib caari laga soo lisiyay raabi labankeeda raasuunahay shubanaya ramadka caanaaya rasiinimo nin wax u guursaday oo raalli gelinaya rabbaa in alahay waa shecelyahin inay rafiiqaan isagu de wuxuu ammaanaya dee kuwii u garanaya edabti iyo xashoodkii dabeetana tafe cajiladuu duubay oo kaga sheekeynayaan arkay wuxuu yihi idaacaddaani iyadoo markaa uu gabaygii duubayo oo uu doonaya inuu tiro dabeetana wuxuu guuri axmedo weyn niman dabadda jooga isoo weydiiyey hablihii guuri bal hablaha noo soo sheego dalka ka soo waran ha gabay baan tiriyo dee kuwiian waan aqaanay umaan dee sheeg dabeetana tafa yidhi dee hablihii soomaaliyeed baa lagu yidhi inan reer miya laguma odhani weliba nimankan waa niman reer magaalaho dee jooga dabadi waxay doonayaan hablihi magaalada maxaad hablihi magaalada ugu sheegi weyd war umeen aqaanaa buri hablaha magaalada waxaan dadkan yara dambe meel la socdaa buri inaan timiga joogta adigutiyaadubu taasi dad wuxuu waya hadaba cabaado hadaad ugu kuwaa sheegtay annaguna kuwii magaalada iyo waxay qabtaan baanu sheegay dee waa sheeg buri gabay ninkaas tiranaya hees baa laga sameeyey tiraahda badayo dibbadabayo haso gabayga xarafka ujeedada intaba heesaas laga sameeyaxarafkuu ka qaatay ujeedaduu ka qaatay midhaha qaar buu qaatay xitaa midhkaa laftiisuu qaatayba badayo dibhaucelin dadkan soo baraarug waa beytka ugu dambeeya ninkan gabaygiisa wuxuu yidhi tafe hadday inaan bilic leedaho baawar lagu sheego barbaarti miyigii hadday bado ku weynaato xaalku rag uga baahan yahay bilista loo eego basarkii haween waxa uga dhiman boqol umuurood bris lagu dallacay kaariga iyo biinka iyo toonta bileed maraqa lagu soo shubo bayl iyo casaano burka lagu quraacday iyo qaxwaha haylka laga buuxsho basarka raashinka loo bixinayo beydka gogoshiisa bilcaankii taqa naagahay buundo dheer tahay waa biiljabnaan waxaad miyiga ugu ba-aysaay kiba odaynaya miyiga xama joogaan buu leeyahy baadiyaha ma joogta iyo qarfaha gaari boodsaniyay kabihii ballaadhnaan jiray iyo boqorkii laalaaday bafta dumarka loo xidhay haddaad beri usoo joogtay wax xarada laga baxan cid u baahnay looma jeedo wey baabuurka foorkuba kolbuu bilic u roonaaya ustankaa buraamaynaya baranka jiidhaya ee boqolka milta naga daacunaya batrola afdheeru markuu soo baxaa layska baalmaraye biraa moodharada kolay ku tahay ama banaadiiqda barya wixii lahaystaba khalkigu waa bedelaya buurka iyo hablahan saacadda iyo beelka wada qaatay ee carabidii wada bartay ee buugga wada haysta ee yurubiyankii wada bedelay bashinka iyo waarda ee inay xafiiska u baxaan lagu bilkeedayo ee sida bunjaawiga timaha baarka kala jeexay iyo inan badhooq calalisaa baawar kala rog badhooqda waa maydhaxda marka lagu sameynayo kala calaalaya leeda iyo inan badhooq calalisaa baawar kala roore bartii dunida laga soo qabtay iyo booska laga qaaday bile aadba bay xeer u tahay inuu ka boodaayo budulkuu raggii hore maray ee baadad laga yeelay badayuuha maqashin dadkaas soo baraarugay dee wuxuu leeyahy war dadka dib ha u celinayno dabeeta axmed cabaade haddana de war isku soo noqdo dhowr jeere cabaade haddana marka lau soo noqdo uu leeyahay xadiga dhoofay hablihii buu sheegaya xadiga dhoofay iminka axmed ow xani ka joogtaa maraa maantay joogta waa dhowr iyo kontonkii xadiga dhoofay iminka axmed ow xani ka joogtaa ee xaruurigu habeen uu asbure xaaji guursaday xaraaba arooskii haddaan xiiqa laga daynin aan kharashka xoolaha looma xididka loo geynin mawlid haddaan lagu xasilin xiise laga waayi xadiiska wax lagu waaniya xay cal ha u korinin la isku soo noqnoqdayo
miligii magaalada hablaha u masaynin ee marwar reerka qaada dhul bay magana joogtaa ayuu hadan oranayaa abaad isku soo noqnoqonaya hadna dib u amaanaya waa dhowr jixood oo soo noqnoqday marka kolle waqti kaa laga yaabaa haddii barnaamijka la helay inuu aad iyo aad uga mahadsan tahay yuusuf magooyin iyo mudan ayaal barnaamijkeennii tixmaado barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga waxaan kusoo gabagabaynaa sheekada lagaga hadlayey gabdhaha miyiga iyo gabdhaha magaalada kabtanka ahayd magooyin iyo mudanayaal tan intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.